كدواد سيديد بلودو اي سعوته وشان بي حرينك او كسعوتي بي قبط كهلي كليو هالك انت بدان اي مقالة بلد وين كغي مادان بيها لو يغان قولت دي قرب سعود وقبيغا كاني مادان اول كتاق اي تو بي اسلمارك انا مقالة بركة عجري باقولك بسيديتان اشان ايا مانتا لسوق بقبايا وجيغ كوباد يدانو مشروع عن اي بحنيسي لعاكتا كو بحيسي دولاد بغرطو يدان نوروي waxana xaflada xiragjarka wajiga koobaad ee mashruucaan ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle gudiga fataadaha iyo bulshada deegaanka ugu horeen mid ka mid ah injineerada biyaxireenka dhisay ayaa si kooban faahfaahin ugu bixiyay we identified this as a key component of the flood control and we designed for it as we can remember initially we had another embankment here That embankment was not well compacted and it was of a low height. So we decided from the design to improve this embankment so that it can be able to protect the people from bigger floods. Gudoomiyaha fatahaadaha Baladweyne Xaaji Dhagaxow, masuuliyiin ka socday wasaaradda biyaha iyo gudoomiyaha degmada Baladweyne Cismaan Dhicisow Dhubow ayaa si wadajir mashruucan ugu mahadceliyay dowladda boqortooyada Norway oo ay sheegeen in ay wax badan ka qabatay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin waxaana leenahay dadka reer Baladweyne in wax la qabto oo lafteeda la dhiso. waxay u baahan yihiin ilaalmo iyo ka warqab in laga wada qayb qaato ilaalmadiisa iyo ka warqabkiisa iyo dayactirkiisa dambaba laga warqabo in loogu soo wada jeesto si ay ku badbaadaan bulshadu anoo isla markaana masalaya maanta ku hadlaya magaca hay'adaha UN-ta UN OCHA FAO UNEP iyo hay'adaha kale ee mashruucidan kormeerka iyo guud ahaan qayb ka ah waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa wasaaradda biyaha iyo tamarta qayb nagala joogto dowladda Norway iyo gobolka oo aad iyo aad hawshan ugu dhabar adeegay inuu kormeero bilowgeeda iyo dhamaadkeeda iyo dhaxtaalkeedaba gudiga fatahaadaha uu nagala joogay Xaaji Dhagax wuxuu isagana aad baan ugu mahadcelinayaa oo ahaa ninkii odayga ka ahaa mashruucaadkan inuu gobolkan ku soo dhiirigeliyo baahidii awal ana haysay hadda insha Allah waana daysay mashruucaan qoladeena siisay oo noo maalgelisay insha Allah aad baan ugu mahadcelinayaa insha Allah hadii ila yiraado kabinigii dhisay iyo dawladdi soo dhiib intaba u mahadcelinayna insha Allah hadii Ilaahay raado kabinigan wax badan aan u buqnay insha Allah waana maartay aad baan ugu faraxsanahay in la dhiso oo sidaan quruxda badan loo dhisay aad baan ugu faraxsanahay insha Allah hadii Ilaahay raado waxaan mashruucaas iska kaashaday dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda dawladda Hirshabelle waxaan fankaas ka taakuleeyay dawladda Norway waxaana macnaha hawshaas u fududeeyay kabani leedo istaahil saas diradeed waxaan marka waad u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee gudiga fatahaadaha oo bilaabo asaas fiican sababtoo ah shaqada maanta meesha la geeyay waxa la rabaa in bari laga sii qabto dadaal badan ayay ku muujiyeen waxyaabo badan ayay qabteen waxay qabteen kumarka koowaad biyo xireen badan ayay dhigeen habeen 3 saac ilaa 5 saac waxay la jireen ayagoo biyihii xataa baalooyin ku dhex jiray xataa waa arkeen baraha bulshada ay yaalin maanta horumarka la gaaray waxa iska leh gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee gudiga fatahaadaha ugu horeeyay Xaaji Dhagax gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cismaan ayaa ninkiisa sheegay inuu mashruucan horraac u yahay dadaalada biyo xireenka ee Baladweyne uguna mahadceliyay dowladda boqortooyada Norway waxa kale oo gudoomiyaha gobolka ugu baaqay in bulshada deegaanka ay gacanta isqabsadaan kana hortagaan fatahaadaha iyo daadadka ka imaanaya wabiga Shabeelle xilliyada ay daadadka jiraan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladdii bixisay fankan mashruucan helikiliyo feyska koobaad lagu qabtay shaqadan hay'addii fulisay iyo raggii ka qayb qaatay intaba waa u mahadcelinayaa waxaa kaloo in loo mahadceliyo mudan wasaaradaha ay qusayso oo runtii ayaguna partner la ahaa hay'adda fanka bixinaysay sida wasaaradda balaariga oo kale oo federaalka iyo wasaaradihii dhagax dhigay mashruucan ee ahaa state-ka intaba waa u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadato waa u mahadcelinaynaa oo ay u horeyso dowladda Norway oo fankan bixisay ciddii dadaal gelisayna waxay mudan tahay mahadcelin waana u mahadcelinaynaa cabdishakuur maxamed xasan wararka Shabeelle Baladweyne
شركه هرمود تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha